maamulka dawladda hoose ee degmada Garowe ee xarunta dawladda Puntland ayaa waxa ay ka warbixiyeen hawlgallo lagu baneynayay dhul hantida danta guud ah oo ay dawladda dhexe ee Soomaaliya ay ka tagtay oo shacab halkaasi ay deganaayeen ayna ku noolaayeen muddadii u dambeysay kuwaas oo maamulka caasimadu ay doonayaan in lagu hawlgalo dhawaan oo ay dawladdu ku shaqeyso dibna loogu soo celiyo xarumihii dawladdu ay lahayd Shiine Cabdi Axmed ayaa warkaasi noo soo diray Ololahan ay wado dawladda hoose ee Garoowe ayaa amid ay ku doonayso kula wareegida dhulka iyo guriyihii hore ee dawladdii dhexe Soomaaliya oo qaarkood gacanta ugu jira dad shacaba inta uu socdo howlgalka ayaa lagu burburiyay guriyo deegaan iyo ganacsi isku jira kuna yaala caasimadda Puntland ee Garoowe taasoo dawladdu imika ay wado la wareegideeda Ciise Faarax Nuur oo ka mid ah dadka gacanta ku haya mid ka mid ah dhulka danta guud ee Garoowe ku yaala ayaa sheegay inay raali ka yihiin dawladdu inay la wareegto waxa uuna baa ku diray shacabka intiisa kale anoo ka mid ah odayaasha maanta guryaha laga dhisay 300 iyo daaradda oo la soo hoodi oo maxaa mutareen maxaa walba waa soo dhaweeyay dawladda u baahday dan u baahday guud u baahday waan ku soo dhaweeyay wixii dan guud u baahday ama ka dhahan noqoto ama boosan noqoteen in dawladda maanta si yar lagu soo dhaweeyo qaar ka mid ah ururka haweenka degmada Garoowe oo xafiiska ay ku shaqeynayaan ka mid ahaa dhulkaasi dawladdu ay la wareegtay ayaa baaq u diray dawladda waxayna ka codsadeen inay siiso xafiisyo ay ku shaqeeyaan anagu waxaan nahay haweenki ururka haweenka degmada Garoowe gobolka Nugaal baan hooyooyinka hadda waxaan dhex fadhiyaa xafiiskii hooyooyinka oo 20-kii sano oo Puntland jirtay markii hore waxaan meesha ka sii dhisnay cariish haweenkaas wixii munaasibad ahaa wixii isgaratag dowladeed ahaa wixii aan shaqo qabanaynay halkaas aan ku qabanaynay waxaan codsanayna madaxweynaha ka codsanayna annaga inay dawladda hoose iyadaanu la deganayn dhulka waa tiro badan yahay in dhulna la siiyo in guryo dhisana la siiyo haddeer kuwa nala ka dumiye kuwa dhisan in la siiyo Xogayaha dawladda hoose ee Garoowe Maxamuud Cali Guray ayaa sheegay inay baneeyaan boosaska dawladdu imika ay u baahan tahay oo danta guuda. adeega bulshada loo gaarsiiyo maadaama magaaladii fiday dadkii batay oo waddanka horumarkii la gaaray adeega bulshada meel loogu adeego oo raad raac laga dhigto asadkii hore ee dawladda hore maxamed siyaab bariis dhulweynaha dhanka kale xogayaha dawladda hoose ee Garoowe ayaa sheegay dhulka in loogu shaqeynayo shacabka loona ogolaan doonin cid gaar inay gacanta ku hayso maadaama dhulka uu yahay mid ka dhaxaya dadka oo idil goob walba ee dawladda leedahayna in la helo baa loo baahan yahay dadweynahana waxaan ugu baaqayna inay soo dhaweeyaan wax walba ee keeni kara ama ka tarjumaya siyaasadda dawladda taasoo lagu dabaqayo in cid laga gado maaha in cidna kale la siinayana loogama banaynayo in adeegga bulshada meesha looga baxo ama institution kalka ka jira in uu ku kordho oo adeegga bulshada looga qabto waa muhiimadu tahay maaha dad gaara in loo barakacinayo dadka maaha kambaniyo iyo shirkada in la siinayo waa wax dadka ka dhexeeya dadkuna wada daawanayaanin cid gaar u bixin kadi cid gaar u gadi ka dhaan ay sijiin taasina shacabka iyagu waxaanu qabnaa inay kalsoonida noocaddaas ku qabaan waa jiraanin dad yiraahda meesha waxaa dadka looga kacinayaa dad baa laga gadayaa iyo kambaniyaa la siinayaa iyo lacagsi ma jiraanin waa dad doonaya inay shacabka iyo dowladdooda humaa kala geliyaanin dowladda iyo shacabkuna sida humaa ku kala geli mayso shaqadaanina cayn kaa weeye cid walba oo gacan ka geysatana waanu u mahadcelinaynaa annaguna waanu soo dhaweynayna shacabka iyaga aad aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaanu aad ugu mahadcelinaynaa saxaafadda laftigeeda oo mar walba iyana u helan Shiine Cabdi Axmed warbaahinta dowladda Puntland Garoowe